war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha maamulka galmudug ayaa gebi ahaanba deegaanadii dhowaan laga xoreeyey ururka al-shabaab laga mamnuucay in la geeya qaad iyadoo ganacsatada maamulka galmudug looga digay in deegaanadaasi ay geeyaan jaadka oo buddhig u ahaa in weeraro kala dugan ururka al-shabaab ay kusoo qaadaan ciidamada dowladda gagadaal markii ay isticmaaleen qaadkaasi wasaaradda amniga gudaha maamulka galmudug ayaa carabka ku dhufatay laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay shan iyo labaatanka bisha koowaad sanada labaatan saddex iy labaatan waxa ay wasaaradda amniga gudaha maamulka galmudug da. ka mamnuucday deegaanada ay dib u xoreynta ka socdaan in la geeyo qaad sababa la xiriira caqabad uu ku yahay howlgallada socda ayaa lagu yiri warka kasoo baxay galmudug waxay wasaaraddu uga digeysaa ganacsatada gaadiidleyda iyo cid walba ee ku howlan geynta qaad deegaanada iyo degmooyinka ay ka socdaan howlgalada dib u xoreynta galmudug sida xardheere ceeldheer galcad iyo deegaanada hoostaga galmudug ee imika ka soconaya howlgalka ayaa lagu yiri warkaan kasoo baxay maamulka galmudug gaar ahaan wasaaradda amniga wasaaraddu waxay ogeysiineysaa dhinacyada kor ku xusan in aysan gebiahaanba deegaanada geyn karin qaad ciddii lagu arkaana laga qaadi doono tallaabo sharci ah ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay wasaaradda amniga gudaha maamulka galmudug dhowaan ayay ahayd koox ka tirsan al-shabaab ay weerar ku ekeeyeen deegaanka galcad oo al-shabaab ay kala wareegeen islamarkaana halka saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo ciidamo ka tirsan dowladda halkaa ay ku dileen ururka al-shabaab inkastoo dowladda soomaaliya war ay soo saartay ku sheegtay inay boqollaal ka tirsan ururka al-shabaab ay dagaalkaasi ku dileen cabdiqaadir maxamed c b a muqdisho